markale iyo silsiladii jacayl dhiiga ku loo dhaqtar kaamada weeyo waa qaybtii 23-aad waa murabilan oo dhaanta soo bandhigtay sabir kaga qaadatay xiirka yuusuf birjeex ayadoo tidhi xubi lagu dhaqmayo reer dhammaysa rabay dhadhan male haddaan la isdhegaysanine dan u baxaya qayrka iyu dhagan uglow anadiin kale dhacibaxo idinka iyo wejigii saddexaad ee silsiladan iyo erayadii abwaan mahad axmed sheekh xasan oo abwaanka ay silsiladani ku taagan tahay murtidiisa waa laxankii bishaaro wadani muusiga waxaa ku laray hayrook waa farsamadii iyo soo saaridii jilic jaamic official kala soco dhaantadan sidoo kale murabilan official Uh-huh.